wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliland ayaa ku eedeeyay dowladda federaalk ee Soomaaliya in ay mas'uul ka ahayd isla markaana ay ka dambeysay dagaalkii dhawaan ka dhacay deegaanka Tukaraq ee u dhaxeeyay ciidamada Soomaaliland iyo kuwa Puntland. Warkaasi waxaa Hargeysa ka soo diray Cabdiraxiin Axmed Mahdi. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliland Maxamed Kaahin Axmed oo maanta qayb ka mid ah warbaahinta kula hadlay xafiiskiisa magaalada Hargeysa ayaa wuxuu markii ugu horeysay ka hadlay dagaal dhexmaray ciidamada Soomaaliland iyo kuwa Puntland toddobaadkii la soo dhaafay oo ka dhacay deegaanka Tukaraq oo ka tirsan gobolka Sool. Wasiirka arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxa uu yiri: sida aynu ka warqabno dhaqdhaqaaqyo ciidan ayaa ka socda xuduudaha Soomaaliland gudaheeda oo ay faragelin ku soo sameeyeen dowladda Soomaaliya. Hadda xuduudda aynu leenahay Soomaaliya iyo Soomaaliland aynu wada leenahay, sidaa xuduudda Itoobiya iyo Soomaaliland ay wada leeyihiin ay u calaamadsan tahay, ayay xuduuddeennu u calaamadsan tahay. Muddadan dambe faragelin aad iyo aad u fara badan oo curfi dagaal wata oo curfi isnacayb labada ummadood ee Soomaaliya iyo Soomaaliland ku wada nool lagu kicinaayo oo cawaaqib xumo colaadeed wata ayaa dowladda Soomaaliya dhinaceeda laga hurinayo. Waxaa ka mid ah socdaalkii u dambeeyey ee wasiirka arrimaha wasiirka qorsheynta dowladda federaalk ah ee Soomaaliya iyo wasiirka socda gobolka Puntland oo ciidamo wata inay ku soo xadgudbeen masaafo dheer oo 100 kilomitir iyo wax ka badan. Wasiirku waxa uu sidoo kale fariin u diray beesha caalamka iyo dalalka jaarka la'a Soomaaliland: waxaan ugu baaqaynaa inay Soomaaliland mas'uul ka ahayn wixii ka yimaada daandaansiga ay maamul goboleedka Puntland ka wadaan deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool. Kow, marka ugu horeysa bulshada caalamka, dalalka aanu jaarka nahay, dalka Jabuuti, dalka Itoobiya, madaxweynaha Jabuuti, ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya iyo guud ahaan labada dowladoodba, dowladaha EGAD ee Geeska Afrika, Ururka Midowga Afrika, Ururka Midowga Yurub iyo dowladda Maraykanka, intaba waxaan ku wargelinaynaa oo baaqa ku gaarsiinaynaa xaaladda colaadda ee maanta ka aloosan Soomaaliya iyo Soomaaliland dhexdooda. Soomaaliland mas'uul kama ahee waxa ka mas'uula dowladda Soomaaliya. Cabdiraxiin Axmed Mahdi, Telefishinka RTN, magaalada Hargeysa.